uqaasha waxgaradka waayeelka aqoonyahanada yaaldhowr ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobollada saraar togdheer sanaag iyo weliba gobolka saaxil oo kulan warbaahineed degdega ku qabtay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar ayaa si adag uga soo horjeestay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka sanaag uqaasha waxgaradka waayeelkani ayaa sheegay inaanay matelin jabhadda lagaga dhawaaqay gobolka sanaag nasaka shir jiraayd gobolka saraar ama degmada caynabo annagoo ah beesha yuunis cabdiraxmaan waxaanu halkan kaga hadlaynaa kelmad hadal hadaaqa oo ka baxay gasanaag oo lagu dhawaaqay lay jabhadda lagaga dhawaaqo layidhi waxa lagaga dhawaaqay jabhadda halkaa laga dhawaaqay muusaaba kor leeyahay runtii kelmaddaas reerka waanu ka xumaanay hadalka isaga ah muusaaba korna maanta waxay berberi wax gool lagu qaadi ka weyday reer jabhad ku dhawaaqa wuu ka culisay wuu ka miisan weyay somaliland ugu miisan weeye annana haddaanu beesha yuunis cabdiraxmaan nahay waxaanu kala socono iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu ka taageersannahay midnin ma jirto ay reerku reer maanta jabhadeeya sida harba loo sheegay oo jabhad gala ma aha reer wixii uu towdo miiska ku garaaca oo ka wada hadla madaxweynaha kala hadla siyaasiinta kala hadla daakhiliga kala hadla reerka ayaanu ku ogeyn anaanu ku ogeyn waxaan laga tasha ninka sheegaana isagunbaa ceebteeda leh waxaanu leenahay ma aanu taageersanin mana aanu raacsanin mana aanu yeelayno cidinana ma matasho dadinayna oo baa ka sii daynayna inaan waxaa gobolka sanaag beryahanba ka soconaya inaanu annagu aanuna soo gaadhin waxna soo gaadhayana uunan ahayn haddaanu nahay reerka reer yuunis reer jabhadeeyad ma nihin waxaanu nahay reer shan gobol degan ama muusaa bakor barkiisa waxaan leenahay kuwa cadoomada jabhadda ku dhawaaqeena waxaanu leenahay staafnalaystoo waxaad sheeganaysaan wax sheegta oo si wanaagsan wax u sheegta haddaa wax tabateen waxaanu leenahay idinkuna ka soo noqda annagana midaana gelin karaysaana maaha mid aanu yeelaynana maaha mid aanu nagu matashaana maaha qarannimada maanta qaran baynu nahay dowlad baynu dooranay dowlad baynu nahay wixiise la kala tabanayo waxa weeyaan miiska oo hadalkaa lagu wada hadlaya saddex baaqa odayaasha sida horreeyeed ee bari ka soo baxay liduu lagu yahay waa nagu ceeb baaqaasi musaaba korna buu ku ceebyahay reer yuunis buu ku sii ceebyahay hadalkaa ninkii yiriyow istaafuran looga dhaco raalli kama aanu dhihine mana baxayso mana soconayso jabhadda waxaan leeyahay gobolka sanaag si magaca udee sheegatay muuse abakor muuse abakor anagu waxnaya yuunis cabdiraxmaan waxba kamaanu ogin meel noogu sheegeenna ma jirto shaqadaa anaku kuma jiro nama mateli karaan nama sheegan karaan ma qofkii soomaalilan wax yeelaya annakuna waa ka safanahayo raalli kama ahin marka waa qarandubis dembi qaran bay ku jiraan dhammaan muuse abakorra annagaa xaal ka siinaya caynaba jabhadda la sheegay ee lagu sheegay laga sheegay gobolka sanaag jabhadda sanaag laga sheegay haddaanu nahay yuunis cabdiraxmaan reerka la yidhaahdo shaqo aanu ku leenahay iyo waxaanu kala soconno iyo waxaanu ku taageerayno iyo waxaanu ku ognahay midna ma jirto arrintaasuna waa gef qaadanna mayno ma ogolin waxaanu leenahay nimanka maanta jabhadda ku dhawaaqayow warqoor horaa jabhad noqdo waxba kusoo qaadi waaye ha ceeboobine guryihiina iyo maatooyinkiina ha ku ciyaarina annaguna kuma raacsanin sidoo kale cuqaasha waxgaradka iyo haldoorkani waxaay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirinta ku dhex marayso deegaanka fadhigaad ee gobolka sanaag waxayna ugu baaqeen inay si degdega u joojiyaan xabadda baaqaanu dirinay waxa weye ugu horreeya waxaa lahay haddee fadhigaab xabad baa ka socota waxaan leenahay xabadda fadhigaab ilaahay ka qaboojiyey iyakana waxaanu codsi ka codsanayna inay joojiyaan dilka iyo dhiigga quwanaya soomaalilan uma baahna waxaa la doonayaa dad iyo duuyo in la beero laakiin dhiig qubanaya looma baahna waxaan leenahay hala joojiyo xabaddaa dhacsa dagaalka ka socda fadhigaab ee labada reero ee walaalaha ee horena fidmadu uga dhacday maantana fidmadu ka jirto waxaanu leenahay marka hore ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay qaboojiyo waxaanu iyagana aanu leenahay walaalayaal dagaalku waxba ma taro nin baa ku dhintay kuma dhasho waxaad yeelaysa